Maanta sheekadeen waxaan ku ogaan doonaa markay iskaashadaan aqliga iyo waayo-aragnimada faa'iidada laga dhaxlayo. Sheekada aan idin bilaabo. Beri baa waxaa deris ahaayeen dabaco iyo bakayle. Sidee deris u wada ahaayeen, maalinta dambe dabacadii waxay go'aansatay inay cunto bakaylaha. Bakaylahana waa xayawaan aad u orod badan oo ka orod badan dabacada. Dabacada maalintii koowaad way bursatay bakaylaha, oo sidee u bursanaysay way gaari weysay. Maalintii kale ma aysan quusanin, haddana sidii ayay u bursatay, haddana way gaari weysay. Maalinta dambe haddana way ceersatay, sidee u bursanaysay way gaari weysay. Ugu dambeyntii dabacadii way quusatay oo waxay ogaatay inaysan xoog ku cuni karin bakaylaha oo mar walba orodkiisa uu ugu baxsanayo. Markaas ayay fikirtay oo waxay istiri talow sidee ku cuni kartaa bakaylahan. Waxay bilowday inay u isticmaasho khiyaano, oo waxay samaysay markuu bakaylaha baxay maalintii kale ma aysan bursanin. Inay soo baxday ayaa waxay imaatay gurigii bakaylaha eridiisa. Meeshaas ayay jiifatay oo waxay iska dhigtay wax mar hore dhintay. Markuu bakaylaha dib ugu soo laabtay xaafadiisii ayuu wuxuu arkay dabacadii oo dhimatay oo meeshii joogta. Markaas ayuu yiri, Ilaahay ayaa iga waday dhibkii igu haysay dabacadii. Markaasuu isla markii waxaa niyadiis ku soo dhacay hadal oo awowgii uu yiri oo ahaa, markii dabacadu ay dhimato way barartaa oo lugaha kor u taagtay afka. Markaasuu bakaylihii wuxuu yiri, hadalkii waxaa igu soo dhacay awowgii oo ahaa, dabacada hadday dhimato way dibirtaa oo lugaha kor u taagtay afka. Dabacadii oo hadalkii maqlaysay ayaa istiri ha kuu maleeyo inaad dhimatee ee lugaha kor u taag ee afkana kor u taag. Bakaylihii oo arkay ayaa lugaha kor u taagtay iyo afkii. Bakaylihiina wuu arkayay markay dabacadii kor lugaha u taagaysay afkii. Markaasuu wuxuu ogaaday inay nooshahay. Bakaylahana sidaas ayuu ku badbaaday. Marka sheekadan maxaynu ka faa'iideynaa? Kow, waxaynu ka faa'iideynaa in hadalka waalidka la qaato. 2, in aqliga la kaashado aan wax walba lisaga degdegino, wax walba liska hubiyo. Horey Soomaali waxay u tiri, kor waayeel waa wada indho. Maxaa loola jeedaa? Tusaale, maanta haddaa soo martid wadadaas waxaa ku aragto way sheegi kartaa inay wadadaas nadiif ahayd, inay wadadaas godad lahayd, dhalooyin jajab yaaleen, ama wadadaas inay ahayd wada nadiif ah oo qurux badan. Hadhow qof hadduu ka hor imaado waa dhihi kartaa wadadan iska ilaali oo waxaa ku soo arkay dhalooyin jajab iyo godad badan markaa maraysid iska fiiri. Marka maxaa kuu suurtageliyay inaad qofkaas warbixintaas aasiisid? Waxaa kuu suurtageliyay wadadaas waa soo martay. Waayeelkana waa saas oo kale, oo waalidkana waa saas oo kale. Da'da hadda maanta ay jirtid oo wuu soo maray oo wuxuu kala soo kulmay dhib iyo dheefba, labadaba wuu kala soo kulmay. Waalidkana waa saas oo kale, maanta da'da ay jirtay wuu soo maray oo wuxuu kala soo kulmay ayuu soo qaatay dhib iyo dheefba waxay ay tahayba. Maanta wuu ku tilmaami karaa, wuxuu ku dhihi karaa meeshaan ka joog, waxaan ha sameyn wuu ku dhihi karaa. oo waayo aqli iyo garaad iyo waayo-aragnimo oo soo maray ayuu kaashanaa. Waxaynu ka faa'iidnay in hadalka waalidkana la qaato, oo bakaylaha wuxuu ku badbaaday hadalkii awowgii u sheegay, iyo in aqliga la kaashado oo markii dabacadii iska dhigtay wax dhintay ma uusan ku degdegin wuu hubsaday oo aqligiisa ayuu kaashaday. Intaas ayay maanta sheekadeena ku eg tahay. Intaan sheekadeena xigta aan ka gaari doono, waxaan idin rajeynaa guul, oo waxaan idinkula dardaarmaa in waalidka baar loo noqdo oo warkiisa la qaato.